inta la ogyahay lix qof ayaa ku dhimatay tareenta ka badanna waa ay ku dhaawacantay dagaal beeleed saaka ka qaraxay gudaha magaalada Buurhoole. Dagaal beeleedkan ayaa waxa u dhexeeya laba beelood oo walaal ah kuwaas oo wada dega deegaankani Buurhoole. Madaxweynaha Khartoum Professor Cali Khalif Galeer ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray labadaasi beelood ee ku dagaalamaya gudaha magaalada. Waxa uuna ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka islamarkaana ay ka taliyaan nabadda. U haysa rasaasta aad maqlaysiin ee meeshan sidii roobka u dhacaysay ee loogu talagalay cadow innaka isku garaacayna Khartoum iyo shirkeenan damaashaad loo dhigayo iyo nacayb loogu tumaya maahe walle qabiiladeenni baa magaalada Buurhoole isku dilaya ayaan darada ina haysayna kamita labada beelood ee ayaan darada inoo muuqata ee Buurhoole dhexdeeda ka dhacaysa waray fidnada awalba wadnaha nufurta kagaahin war intaanu ka digi karnay waa ka dignay warhooy aqli iyo xikmad Ilaahay aan ka barino aqli iyo xikmad aynu innaku isku badbaadina Ilaahay aan ka barino arruurteyda iyo reerkaygii baan ka yimid dhaqaalihi iyo businesskayga aan gacanta ku haystaan ka yimid nolol baan u bartay war wax ay wadan waxaan u soo horay ummada tan inaan mas'uul uga noqdo Saddam Abdullah Star Buurhoole.